dalka Mareykanka waxaa lagu jiraa sanad doorasho waxaana doorashada madaxweynaha oo dhacaysa bisha Noofeembar ka harsan 6 bilood dagaalka qasa kan Ukraine iyo guud ahaan xaaladda dhaqaale ee dalka Mareykanka ayaa ah arrimaha sida weyn u hareeraya doorashada sanadkan inkasta oo marar badan doorashooyinka dalkan soo maray ay saameeyeen siyaasadaha arrimaha dibadda haddana dagaalka qasa ayaa ah mid ay saameyntiisa siyaasadeed si weyn u muuqato bulshada muslimiinta ah iyo dhalinyarada oo ah inta badan kuwa u janjeera xisbiga dimuqraadiga ah ayaa hadda u muuqda inay xisbiga dhabarka u jeedinayaan iyagoo ka calaysan waxa ka dhacaya qasa gudaha Mareykanka waxaa aad loo hadalhayaa dagaalka Ukraine iyo qasa oo la filayo inay saameyn weyn ku yeeshaan doorashada siiba dagaalka qasa shacabka Mareykanka ayaa aad uga calaysan lacagta badan ee uu Mareykanku siinayo Ukraine taas oo ay ku andacoonayaan in shacabku u baahan yahay lacagtaas waxaase kiiska Ukraine ka sii weyn xiisadda ka taagan bariga dhexe halkaas oo uu weli ka socdo duulaanka Israa'iil ay ku hayso shacabka Falastiin arrinkan ayaana dhaliyay kacdoonno waaweyn oo ay dhalinyarada ku nool Mareykanku sameynayaan bilooyinkii ugu dambeeyay dhalinyarada ayaana inta ugu badan codkooda siin jiray xisbiga dimuqraadiga ah iyadoo laga arki karo maxsuulada doorashooyinkii kala dambeeyay marka laga tago shacabka muslimiinta ah iyo dhalinyarada ka gadoodsan dagaalka uu Mareykanku qaybta ka yahay waxaa jira boqolaal kun oo qof oo aan raalli ka ahayn duulaanka iyo xasuuqa qasa kuwaasoo dadnimo ahaan uga soo horjeeda dhinaca kale hoos u dhac dhanka codbixiyaasha ah ayaa la filan karaa maadaama oo aanay codayn doonin tiro badan oo shacab ah oo u badan muslimiin iyo dhalinyaro kale oo markii hore u codayn jiray xisbiga dimuqraadiga ah dareenka iyo xamaasada dhalinyarada ayaa aad u kacsan iyadoo oo bannaanbaxyo iyo mudaharaado ay ka dhigeen jaamacadaha dalka Mareykanka kaas oo ay kaga soo horjeedaan dagaalka qasa doorashada soo socota ee bisha Noofeembar ayaa ah mid ku soo beegmaysa xilli isku qanacsanaan la'aani ka jirto xisbiyada dhexdooda waxaana tiro badan oo dhalinyaro ah iyo soo goleytii ahi indhaha ku hayaan sida musharaxiintu u maareyn doonaan arrimaha waaweyn ee iminka taagan Isxaaq Cabdullaahi CBA TV masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121